tawo dia qodob keenay labaad ee barnaamijka todobaadkana waxa aynu ku soo qaadanayna magaalada Oslo hay'adaha cashuuraha kuwa wadooyinka iyo maamulka Oslo ayaa wuxuu bilaabay baaris uu ku sameynayo tagaasida ka shaqeeya magaalada Oslo usbuucii la soo dhaafay ayay magaalada si kedis ah u gaareen suuqyada ay tagsadu ka shaqeeyaan iyaga oo joojiyay sida ay sheegeen ilaa 133 gaari kuwaas oo 34 baabuur gaaris ah ay ka heleen ama ku heleen inaysan haysan ruqsadda taksinimada ama laga rabo qofka taksiga wadaya inuu haysto. Arrintan ayaa waxaa ka dhigan tahay in qayb ka mid ah baabuurta ka shaqeeya magaalada Oslo aysan haysan ruqsadda taksiga looga baahan yahay qofka wadaya inuu haysto ee u ogolaanaya inuu ku shaqeysto dadweynahana ku qaado. Arrintan ayaa booliska iyo hay'adahaasi waxay sheegeen inay cabsi weyn abuuri karto, taas oo khatar gelin karta dadweynaha qaadanaya taksiyada iyo gaadiidka dadweynahaba. Arrintan ayaa booliisku sheegay in kiisas badan oo ka mid a ay hore u baareen ay ogaadeen in dad badan oo tagsida wada ay ku shaqeeyaan liisano ay leeyihiin dad kale ama sharciyo dad kale oo looyfaha sharciga loo yaqaana ah, taasoo ka dhigan inay soo kiraysteen ama ay kasoo daysadeen dad kale. Dadka ayaa waxaa looga baahan yahay marka ay wadayaan tagsiga ama yeelanayaan inay haystaan ogolaansho buuxa, taas oo dhinacyo badan qofka laga soo baaray. sida ay sheegeen hay'adahaasi, dadka ayaa waxaa looga baahan yahay inay dhaqaale ku filan haystaan marka ay rabaan inay yeeshaan sharciga ama ruqsadda lahaanshaha taksiga, inay leeyihiin akhlaaq ku fiican, inay sidoo kale leeyihiin karti buuxda oo ay ku hanan karaan shaqada ay hayaan.